iyadoo muddooyinkii u dambeeyay walaa xoogan laga muujinayay faafida caabuqa COVID-19 ayaa waxa wasaaradda caafimaadka Galmudug ay sheegtay in ay sii kordheen kiisaska la xiriira xanuunka koronaha ee laga helay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isku duwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdikariin Abshir Iise oo ansaaka ku booqday xafiiska wasaaradda caafimaadka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in saddexdii maalmood ee u dambeeyay la diiwaangeliyay ku dhawaad 30 kiis oo la xiriira COVID-19 kuwa oo laga helay qaar ka mid ah shacabka magaalada, isagoo dhanka kale xusay inay jiraan kiisas intaasi ka badan maadaama aan la samayn baaritaano dhammaystiran. Waa sidoo kale uu sheegay in hal ruux ugu geeriyooday Gaalkacyo xanuunkaasi caabuqa coronavirus waqtiyada ugu dambeeyay laga soo bilaabo bisha labaad ilaa iyo maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 13-deedii wuxuu caabuqan ku sii fidayaa dhammaan Galmudug oo dhan. Waxaa la helay 3 isbuuc ugu dambeeyay 24 case in ka badan ayaa la helay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay cases ee dhimasho ah oo ku dhintay qaybta isolationka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa moodaa in uu cudurku sii fidayo maalinka dambe la helay cases badan. Waxaa macquul ah shalay markii la helay 5 la helay, waxaa macquul ah maanta dib la baaro 10 in la helo. Marka waxaan dareemaynaa inuu sii socdo xawaare uu ku socdo si degdeg ah inuu ku socdo cudurku, laakiin bulshada Gaalkacyo ku nool ama Mudug ku nool ay iska indhatirtay. Waxaa jira dad xaafadihi jooga oo ama magaalkii jooga oo calaamadihi ku sheegaya, laakiin aanan awood aanan macnaha aadeen xaruntii caafimaadka ama isbaarin. Waxa waaye 25 kiis ba hadda waxa la xaqiijiyay laga soo bilaabo bisha saddexaad laga soo bilaabo ilaa xilligan maanta la joogo waxa la xaqiijiyay 25 kiis ba la xaqiijiyay iyo kiis kamid oo dhimasho oo jira. Dhinaca kale, agaasimaha waaxda fayadhowrka maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa isla maran saaka kula kulmay xarunta maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo ugu baaqay shacabka magaalada ilaalinta fayadhowrka iyo nadaafadda si looga fejignado caafimaad darro ka dhalata wasaqda. bismillaahi raxmaani raxiim. Cabsaqaad baa iyo aad baa umahadsan tahay kaga mahadcelinaynaa sida ugu shaqeynaysid bulshada. Runtii waa muhiim in bulshada laga taxadaro caafimaadkooda. Baaqyada aan dirayno ama dowladda hoose ay dirayso ama aan rabno inaan gaarsiino bulshada waxa ay tahay in laga shaqeeyo caafimaadka, laga taxadaro nadaafadda guud, laga taxadaro si guud iyo si gaaraba waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro nadaafadda bilicda magaalada, laga shaqeeyo qashinka la iska qaado, maxaan ku yidhaahdaa laga taxadaro wax kastoo abuuri kara cudurkan hadda halista aho adduunyada kusoo kordhay, laga taxadaro wixii keeni kara. waxaa toddobaadyadii u dambeeyaba si wada jira magaalada Gaalkacyo wacyigelin la xiriirta faafidda iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ka waday wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.